gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe ayaa maanta wax dhigay taalada dhagax tuur oo ka mid ah taalooyinka lagu xasuusto halgamayaashii naftooda horay sidii reeryada gumaysiga ay kaga qaadi lahaayeen dhulka jamhuuriyadda soomaaliya. Gudoomiye sheekh aadan madobe ayaa inta uu ku sugnaa goobta waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwaas oo goor horeba lagu sii diyaariyey taalada dhagax tuur. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka weheliyey wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, gudoonka gobolka banaadir, ahna duqa magaalada muqdisho, iyo xubnaha guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda. Gudoomiye sheekh aadan madobe oo horey kaga qayb galay munaasabadda ka dhacday muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada iyo sidoo kale xoojinta nabadaynta dalka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu bulshada ka dalbaday in ay laba jibaaraan iscafinta iyo sidoo kale midnimadooda. Munaasabadaha loogu dabaaldegaya asbuuca xorriyadda ee Soomaaliya kana bilowda 26-ka Juun 27-ka Juun oo ah marka ay xorowday jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya ay walaalaha yihiin, iyo sidoo kale 1-da Luulyo ayaa si weyn looga dareemaa guud ahaan Soomaaliya. Culin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.